أريك جبوتنا أفضل حد يعيبوي هذا الدرك العيد بولا دولة بولا حدود سنو كفلين حضان خيام كجري وكفلين حدود شدة كيسة خيالها كودا دقنا ساس كل عيالنا عيبها عايد مدعوينيا شو عن وسيرة وعيان عيدك هو بدنا كلك شرط بغصب بحي شعوك يمدي محل هذا القاضي لي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل ما نكسر دعوة الملك استوى الدنيا نقرأ سعوتان وقالوا نمو 4 بش فبراير وأفر سنة 2016 قلبوا درجين وضعتان وحا كمدا Somaliland iyo dawladda Ingiriiska ayaa si gaar ah u wada hadlay gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska ayaa si gaar ah ula kulantay Somaliland waxay ka wada hadlayeen aqoonsiga Somaliland iyo soo kala hawlaha Somaliland halka ay marayaan Somaliland waxay si rasmi ah boqortooyada uga codsatay in gabi ahaanba ay aqoonsato madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ka socda markaasi dalka boqortooyada Ingiriiska gaar ahaan qoyska boqortooyada Ingiriiska ay markaasi ku kulmeen dawladda Imaaraadka Carabta waxaan igi doonaa wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaray iyo soo kala waxyaabaha ay ka wada hadleen oo aad markaas u cabsi galiyay dawladda federaalka ee Soomaaliya maadaama hadda Somaliland ay ka wareegtay siyaasadda dawladda Ingiriiska iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay u wareegtay markaasi boqortooyada inay si rasmi ah ula hadasho maadaama boqortooyadu ay tahay cid si rasmi ah u haysa faylasha Somaliland ee aqoonsiga waxaan dhinaca kale nigi doonaa xaaladda galbeedka Somaliland oo gabi ahaanba ka sii daraysa waxaana saacadii ugu dambeeyay hadalay Maxamed Abiib oo eedeyn xoogan u jeediyay Somaliland halka uu difaacay dalka Djibouti waxaan doona xildhibaanka ka tirsan markaasi golaha wakiilada ee Somaliland ayaa mar walba waxa uu markaasi ku soo celceliyaa in Somaliland ay khalad walba iyadoo leedahay laga soo bilaabo bariga iyo xukuumadii hore iyo waliba galbeedka iyo xukuumadda hadda joogta oo uu isku si markaasi khaladka u saarayo waxaan igi doonaa hadal saacadii ugu dambeeyay ka soo baxay xildhibaanka ayaan soo qaadan doonaa xilli wafdi culus oo Somaliland ka socda ay ku sugan yihiin dhanka galbeedka Somaliland saacadii ugu dambeeyay ay gaadheen magaalada Zeeland oo maalmihii ugu dambeeyay duleedkeeda ay isku urursanayeen kooxo la sheegay inay yihiin maleeshiya beeled wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo wafdi hogaaminaya soo kala gudoomiyaha gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkaasi gaadhay waxaan dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wasiir fiqi iyo Turkiga ay ka dhex tafatay saacadii ugu dambeeyay kadib markii ay warbaahinta qaar tilmaameen inuu ku been abuurtay fiqi gabi ahaanba dawladda Turkiga oo Turkigu waxay sheegeen in diyaaradihii F-16 ee shalay hawada magaalada Muqdisho lagu arkay inay ahaayeen kuwa ka shaqeynaya danaha wadanka Turkiga isla markaana ay wadaan oo ay markaasi hoggaanka u hayaan dawladdaasi dalka Turkiga cid kalena gacanteeda aynan gelin halka fiqi uu ku faanay markaasi in diyaaradahaas ay Soomaaliya leedahay isla markaana gabi ahaanba ay duuliyaal Soomaali ah wadeen arrinkaas oo markaasi dawladda Turkigu ay aad uga soo horjeestay waxaan igi doonaa wararka ugu dambeeyay la xidhay aan soo qaadan doonaa dhinaca kale maamulka Puntland oo sheegay in si fudud lagu soo galiyay maamulkooda hub sharci darro ah hubkaasi oo ay tilmaameen in meelo kala duwan markaasi la geeyay waxaan igi doonaa goobaha Puntland ay sheegtay in hubkaasi lagu isticmaalay iyo halka la mariyay iyo waliba cid isticmaashay aan soo qaadan doonaa xeebaheeda ay sheegtay markaasi in hubka laga soo dajiyay qaarkoodna markaasi loo isticmaalayba gabi ahaanba in Somaliland lagu dhibaateeyo waxaan igi doonaa wararka ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo Ukraine iyo Ruushka oo wada hadal markaasi labaad uga furmay wadanka Imaaraadka Carabta oo halkaasi lagu wada hadal siinayo xilli ay halkaasi ku sugan yihiin wufuud kala duwan oo caalamka waxa Imaaraadka Carabtu ay qaadanayaan door aad u weyn oo haddii hawshaasi ay ku dhamaato iyaga oo Ruush iyo Ukraine ay ku heshiiyaan Imaaraadka Carabta waxay u noqon doontaa markaasi darajo aad u weyn oo uu gaari doono ama ay gaari doonto dawladdaasi istaga Imaaraadka Carabta qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Imaaraadka Carabta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay xalay markaasi kulan gaar ah la yeesheen boqortooyada Ingiriiska waxaana kulankaasi garwadeen ka ahaa oo fududeynayay xildhibaanka markaasi muddada u oleynaya aqoonsiga Somaliland wasiirkii hore ee difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson waxaana ay qayb ka ah markaasi guud ahaan hogaaminaya wafdiga boqortooyada walaalka markaasi la dhashay boqorka hadda ee dawladda Ingiriiska taasi oo laga garan karayo markaasi xajmiga uu lahaa kulankaasi waxa si qoto dheer looga sheekaystay Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo dawladda Ingiriisku inay tahay dawladda haysa faylka rasmiga ah ee dawladnimada Somaliland loogana baahan yahay inay markaasi u hagar baxaan oo ay joojiyaan markaasi gabi ahaanba hagarta iyo dhibaatada iyo dulmiga markaasi ay u geysan karaan Somaliland iyadoo hadda la og yahay in gabi ahaanba ay dawlado iyo waliba isku soo bahaysanayaan markaasi dhanka koonfurta Soomaaliya dawlado doonaya dana gaar ah leh oo raba markaasi geeska Afrika inay saameyn ku yeeshaan dawladda Ingiriiska waxa la tusay in Somaliland ay tahay meel ay taariikh fog ku leeyihiin
meel markaasi gebi ahaanba ay markaasi ka heli karayaan waxa ay ka doonayaan gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba iyo qaaradda Afrikaba loona baahan yahay hadda boqortooyadu in ay marka arrinkaasi garwaaqsato oo ay gebi ahaanba dib u fiiriso waraaqaha iyo taariikhda taala markaasi aqalka looga arrimiyo wadankaasi boqortooyada Ingiriiska walow Ingiriiska la tilmaamo inuu markaasi u hayaba Somaliland markaasi cadaawad iyo sidoo kale inuu aad uga xumaa markii ay kala saxanayeen heshiisyadii kala duwanaa ee markaasi odayaashii dhaqanka ee xilligaasi boqortooyada Ingiriisku ay imaanaysay Somaliland oo laga saxay markaasi inaanay ilmana ku dhali kareynin isla markaana xeer adag markaasi la hordhigay Ingiriiska waqtigaasna uu ku faraxsanayn arrinkaasi uu dhaco oo Ingiriiska halkaasi la leeyahay Somaliland waa uu kala dagaalamaya haddana sidoo xalku noqdo boqortooyada Ingiriiska waxa lagu riixayaa la tusayaana in danahooda ay markaasi ka heli karayaan Somaliland oo ay aqoonsadaan waxaan halkaasi ku dhaxmaray wada hadal dheer dawladda Ingiriiska iyo soo kale Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo soo kale guud ahaanba مسؤولينتي كسعتي مركزي دنكا سوماليلاند ayaana aad uga mahad celiyay markaasi in boqortooyada Ingiriisku ay aqbasho inay dhageysato aqoonsiga Somaliland oo hadda ay tuseen in dawladda markaasi Israel ay ku qanacday inay aqoonsato loogana baahan yahay markaasi in iyaguna ay ku raacaan oo aqoonsigaasi ay la xoojiyaan boqortooyada Ingiriisku ballanqaad ay u sameysay markaasi Somaliland walow ay tahay markaasi ama uu yahay walaalka la dhashay markaasi boqorka dalka Ingiriiska dhinaca kale waxa marka madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal ay ka go'an tahay mabda'a nabad ku wada noolaansho wada hadal is-ixtiraam iskaashi caalami ah jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale cadeysay doorkeeda firfircoon ee ay kaga jirto saaxadda diblomaasiyadda caalamka iyada oo sii xoojinaysa xiriirada ay la leedahay saaxiibada caalamka gaar ahaan boqortooyada midowga Ingiriiska ee UK kulanka casho sharafta waxa kale oo isaguna ka qayb galay Sir Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ingiriiska isla markaana saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay oo kuma yeel adag qadiyadda madaxbannaanida Somaliland isla markaana door weyn kaga jira taageerada aqoonsi raadinta iyo gooni istaaga jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaar ah oo milga iyo markaasi qadarin bale uga mahadnaqay Gavin Williamson garab istaagiisa joogtada ah ee uu siiyay Somaliland dhinaca kale galbeedka Somaliland wali shaqaqooyin ayaa ka taagan waxaana eedeyn markaasi gabi ahaan loo jeedinayaa qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaasi ee uu markaasi ka mid yahay Maxamed Abiib oo saacadii ugu dambeeyay eedeyn xoogan u jeediyay xukuumadda Somaliland isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay gabi ahaanba iyadu tahay cidda eedale waxa uu sheegay in eedaha loo jeedinayo Djibouti ay yihiin kuwo markaasi aan waxba ka jirin Somaliland ceeb ku tahay markaasi inay sheegto ama ay dhahdo markaasi Djibouti ayaa faragelinayso deegaanadaasi hadalkuna sidaas umuna oolin ee waxay ahayd Djibouti waxay soo maleegaysaa arrimo halis ku ah markaasi Somaliland waana wax dhici karaya oo Ethiopia waa la ogyahay markaasi oo ah dawlad weyn oo markaa kamid ah dawladaha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika inay leedahay wadanka yar ee ka go'ay ee markaasi Eritrea waxa gudihiisa lagu soo maleegayaa arrimo halis ku ah dalkaasi Ethiopia marka muhiimadu ma aha markaasi guud ahaanba dhibaato intee leeg ayaa lagu geysan karayaa hadii dalkaaga marka baxsan markaasi lagu soo maleegayo waxaadan arkaynin waa inaad sheegtaa oo markaasi aad ka hortagtaa cid walba dhibaato ku geysan kartaa hal qof oo shakhsi ah ayaa dhibaato ku geysan karaya haddaba Maxamed Abiib waxa uu gabi ahaanba dusha ka saaray eeda iyo markaa uu ambaareentaba xukuumadda Somaliland isagoo markaasi ka dhigay ceeb ka saliin dawladda Djibouti oo sheegay inaysan arrinkaasi gabi ahaanba u cuntamin taasoo shacabka Somaliland qayb badan oo kamid ay aad uga soo horjeesteen xildhibaan Maxamed Abiib ayaa baryahanba waxa uu ahaa markaa sanadihii ugu dambeeyay tan iyo markii uu markaasi soo galay baarlamaanka Somaliland waxa ay dadku markaasi u arkayeen siyaabo kala duwan mar dadka qaar waxay u arkayeen inuu yahay nin dhalinyaro ah oo ay markaasi hami badan ku jiro oo markaasi gabi ahaanba Somaliland aad markaasi xukunkeeda iyo nidaamkeeda doonayay wax looga bedelo waliba dhinaca fiican wax loo bedelo balse bariyihii dambe waxa loo arkay inuu yahay markaasi nin gudbinaya fikrado kale iyo markaa ka dhaxadal badan oo ku dhex jiro iyo arrimo noocaas ah xukuumadii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay la dagaalamay waa la xidhay meel kala duwan ayuu tagay isagoo markaasi ay isku dhagan yihiin ayaa uu xukunka ka tagay madaxweyne Biixi xilligaas waxay saaxiib ahayd madaxweynaha hadda joogo Cabdiraxmaan Cirro haddana waqtigii oo aanan la gaarin oo markaasi bilihii ugu horeeyay waxa
haddana uu geeska ku dhuftay oo la dagaalamay ilaa haddana uu la dagaalamaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. ilaa hadda marka lama garanayo ujeedada ugu weyn ee xildhibaan Maxamed Abiib uu leeyahay. waa sababta qaar hadalka ay u dhigayaan wali isagu uu leeyahay waxaan rabnaa Somaliland la wada leeyahay oo gabi ahaanba saami qaybsi fiican ku dhisan ayaan doonaynaa isagu markaasi uu leeyahay. halka dadkana markaasi ay leeyihiin qaabka ay wax ku raadinaysaa ma aha gabi ahaanba qaab Somaliland la wada leeyahay ku raadinaysa waa qaab aad fikrado kale ku gudbinayso. waa sida lagu eedeynayo. dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Puntland waxay sheegtay in hub sharci darro la soo galiyay deegaanadeeda isla markaana meelo kala duwan loo isticmaalay. la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo arintan ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan ganacsato si gaar ah uga shaqeeya soo gelinta hubka kaas oo khatar amni ku ah maamulka. waxa uu tilmaamay in shakhsiyaadka ka ganacsada hubka ay awood u leeyihiin inay si dhaqso ah markaasi ay ku keenaan noocyo kala duwan oo hub ah marka lacag la helo. la taliyaha madaxweynaha Puntland ayaa si gaar ah u xusay in meelaha laga soo dejiyo inay u badan yihiin xeebaha iyadoo ay jiraan meelo kale oo dadka markaasi ama deegaankaasi ah oo iyadoo laga soo dejiyo. la taliyaha ayaa sheegay in qulqulka waxyaabaha sharci darrada ah la xakameyn karo haddii gabi ahaanba la mamnuuco lana dhaqan geliyo markaasi sharci adag oo ka hortagaya soo dejintooda isla markaana tallaabo sharci laga qaado cid kasta oo ku lug yeelata lagana markaasi guud ahaanba wareejiyo waxyaabaha ay ku hawlgalayaan ee la xiriira markaasi ogolaanshaha ay ka haystaan markaasi maamulada. hub kasta oo dawladdu aanay lahayn oo sharci darro lagu soo geliyo markaasi Puntland waxa uu halis ku yahay deegaanada Puntland iyo soo kale deegaanada dariska la ahba. akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.